xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudiga olambikada Soomaaliyeed ayaa maanta baroordiiq u sameeyay gabar ka tirsanayd ciyaartoydii qaranka Soomaaliyeed oo ku geeriyootay waddanka Canada. Dhammaan ciyaartoydii qaranka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Guray Xaaji Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Saciid Jaamac Cali Qorsheel oo isagu ka mid ahaan jiray mas-uuliyiintii hore ee xulka qaranka Soomaaliya. Annaga waxaan isugu jirnaa xarunti e-sports. Anigu gudoomiye xaruntaan ahay, ciyaartoy horaan ahay, weliba xilliga wariiri ciyaaraha soo galaysay dadka ku jira ciyaaraan ahay, isku xafadna waa ahayn Saciido. Waxaan goonsanay marka inaan xusuusanno haleeyadii sportiga. Waa sportigu qayb weyn ayuu ka leeyahay horumarinta bulshada. Sportigu waa meesha lagu badbaadiyo dhalinyarada. Waa iskool haddii aan loo helin dhalinyarada ay u badan lahayd meelaha kale. Saciid waxay ka mid ahayd allow naxariistee ciyaartoyda ugu horreysay weliba gabdhaca ee matala sportiga Soomaaliya iyo qarankaba. Allow naxariistee wariir waxay ahayd ciyaartoy matal loo soo qaadan karay adaabta xaggeeda, waxbarashada xaggeeda iyo sportiga xaggeedaba. Wariir waxay ahayd astaan gabdhaha marka lasoo qaado astaan bay ahayd. Magac iyadoo caan ah, iyadoo qof aan daalin ah, qof ciyaar qurux badan ah, bulshadana aada u jeceshahay, qofka ciyaartoyga ugu fiican. Waxaan filayaa waxayna ahayd ciyaartoyga dhowr jeer loo magacaabay ciyaartoygii gabdhaha kubadda kolayga ugu fiicnaa inay noqotay. Marka runtii waxaan qabaa inay waqtigeedii oo dhan ay siisay, ay u hibeysay horumarinta sportka Soomaaliyeed. Qofku markuu saas kale sameeyo wuxuu inaga mudan yahay in taariikhda maalintii loo baahdo ama taariikh la isira wuxuuna hal la qoro, wuxuuna hal la sameeyo in la xuso. Waxaan markaa olombikada iyo xiriirada iyo wasaaradda qeybaha nagala jooga codsi aan codsanayna waxa weeyaan inay wariiri inoo noqoto tusaale, kuwa dambe ay ku tusaale qaataan wixii iyada loo qabto iyo wixii iyada macnaha loo sameeyo. Anagoo oran bayna caawa inagu haysaa, waxay naga mudan tahay waa faatixada loo akhriyo, loo duceeyo, dadkii ay ka tagtayna kulligood aynu ka warhayno maarata Ilaahay la yiraaho samir iimaan ha ina ka siiyo. Laakiin waxaan jeclaan lahayn in muxuu ahaa maadaama ay ahayd gabadhii ugu horreeyay ama gabadhii ugu fiicnay ama ugu waqti dheerayd ilaa hadda tii aan loogu imaanaysayna sportska aanay ka bixin maadaama ay Canada joogtay, aan Canada nagu islaba deganayn, in la helo haddii bay suurtagelayso wuxuu lagu magacaabo. Waxaan marmar aragnaa marka dunida ay wareegaysid xataa qololka oo lakala magacaabo qol baad arkaa qolka muxuu yahay, waxa leeyahay qolkan hebel muxuu ahaa magacaas, waxaa lagu leeyahay hebel hebel, waa nin sidaa ahaan jiray sidaa ahaan jiray, waa gabadh sidaa sidaa ahaan jirtay. Maaha in meel weyn xataa magaranse qofka in lagu xusuusto qayb ka mid ah sportska way fiicnaan lahayd. Intaa ka bacdi waxaa makarafoonka iska daba qaatay wasiirkii hore ee ciyaaraha ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo isaguna soo xiray munaasabadda, ayaa dhammaantood waxay u tacsiyeen Saciido oo ahayd gabadh in badan ka mid ahayd xulka qaranka Soomaaliya. Gabar ka mid ahayd gabdhaheenna aynu qabnay ee ka mid ahayd ilaa baayna ka qaaday waqtigeeda galay ee caruurta ay ka tagtay iyo reerkii ay ka tagtay iyo waalidka ay ka tagtay Ilaahay tacwiid ha ka siiyo, innagana Ilaahay haynaka tacwiil hayna ka siiyo. Waxay u baahan tahay marka idinkii abaabulay xafladatan iyo xasuusatan wanaagsan oo kulligoodanaad moodo inayna wada xasuusinayso ahalkeennii, dadkeennii, saaxiibadeennii ina ka tegey. Waxaan leeyahay idinkana jira oo jooga oo Ilaahay caafimaad siiyo. Saciidna Ilaahay waxa leenaa kulankan ayada aan u ah anaka dhammaa wada socona, waa nooga wada horumartay anakana geerida Allah noo kala dheereeyo khayr iyo abshir aan dhaaf. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.